بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ردي داونا وائل سليمان وحدين قصة القلب جلعت ذا نقول حد بضن له أما أسكريم أما جلعت ذا القسيسين ما شاء الله تبارك الله. أنا نيدين الدمية ما كسي ذا قسمي أنا ربا إن إلا وذا داوشو عنا إذن لي هاي إن ماريا أما إن كينا ماشي أم قسمي إن شاء الله إذن تسيه يسي ذا قسمي ولا لي قالي يتصور دوادا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولدي داونا وايدين سلامة وباتشوكتو حايدين لي حسيدتين عافيمات كنينة عافيمات قفينة رجينا إلى سبحانه وتعالى إذن زيادية ما والباتشوكتي إلى سبحانه وتعالى إذن كو أمان سدو ولدي قال وطي هايدين وعنا عظمي وباتشوكتين هدي مالي إذن تهماني وناكسن هدي هبي إذن تان هبين وناكسن ولدي قال وحايدين كو صوت لقالي حوغا هيرو أسكريم إنك صوتورو إلما أسكريم كو تشعبين askrim marwa ama jalaato sida ku sii seen jalaatada Soomaalida kanan yani ku sameeyneena insha Allah ku shubeena talaajada ku gelneena aan faranjeerka sida ku sii seen waxa inta ku yeesta xaliib dhaay ah ama xaliib saafi sida ku sii seen aan xaliib ah qadadaad butter oo ku sameysan karta waxa aad ku sameysan karta ee inta waxaan ku yeesta sokor inta aan sokor ah faraula iyo moos iyo bahalkaan ku yeesta Allahumma salli ala Muhammad kaak ala dhaha bahalkaan qofkii ka saay kuleebo wuxuu magac u ka saayay soo qora insha Allah yaayo u keyfkiisa hore laakiin yaayo ma aha ana magaca u maqlay kaak waaye qofkii kale inta uu ka saayana magaca uu ka saayaha igu soo sheega insha Allah kumantiga igu soo qoro ana inta uu ka saayo waa inta kuleebo wadamadeena kuma arkin laakiin meel aan ku arkay insha Allah Allahumma salli ala qudartana rabaa inaan ka soo kala tuur yaani oo ka soo sameeyo askariin qurux badan ka soo saar insha Allah kuleeha tebko u jeedi waxaan go goosaneena mooskeeni hal xabo moos ah aan jarjaraa kuleeha jiraado mango non ku dara mango waa ishiidan yahay laano waan ku dara le halka habo mooska aan jarjaraneena hal habo moos aan jarjaraneena halkan mooska ah intaana faraula ah loonan ka dhiganeena bunda yiraahdo laba loona rabayna ka soo kala saaro mid oo mango ah iyo kan kaka iyo mitan oo ah mooska aan labo meelna ku kala shukna insha Allah do ilaahay ra la socod wanaagsan idin leeyahay hadertaan baalkan qofka ka soo jarna video ino idin ku dheeraad ma jecel yahay qofka ka soo jarta isku soo laabaneena hado ilaahay yiraahdo oo jeedin kan waa mangaha aan ku darabo kaga aan isku shiida intaan mooska wax wasu shiida insha Allah laba qayb arbaana ka kala sameeyo oo guduud iyo jaala kala insha Allah marka la socod wanaagsan idin leeyahay hadu waxaan soo qaadayna makiinada waxaan ku hormarinaynaa mangaha iyo kaaka kadibna faraulaha iyo mooska aan shiidaynaa ka socod wanaagsan idin leeyahay mangaha inta aan ka rabo aan ka goosanaa mangaha waa diyaar laakiin kan aan ku shiidaa intaas oo uga baahanahay mangaha intaan waa ugu filan kara kuleeta una ujeedinaan dareema mangaha iyo xaliibka iyo sokorta iyo kan aan ku shiideynaa waa soo jarjaray waa kaloonkiisa laf dhan ma qaba asaga laf ma lahan waa laf la'aan laf ma qaba asaga karaa leh hada sonkorta mooyaha ama biyaha saa ku siisiin intaan aan shiideynaa xaliibka lagu shiidaa biyo lagu daraayo intaas xaliiba lagu shiidaa oo kan camal laga rabaa sokortana intaas lagu daraa waa loo kala gooyay labadooda qayb marka waa soo shiideynaa makiinada kuleeba waa shiideynaa kana daale qaado xoogaa yar waa idin tusineynaa xoogaa yar waa idin tusinay kadibna waa idin ka xireynaa qayladeeda makiinada kuleeba waa ujeedin kuleeba walaalayga qaaliga makiinada raa inay ka yar yareeyay waka waa soo shiidna intaas marka dartaana waxaan sameyneynaa waxaan ku shubinaa weelasheeni haddana waxaan sameyneynaa banaanihii ama mooskiisa u ka sii siin iyo faraulihii aan haddana shiidanaynaa isku soo noqod wanaagsan intaan ku shubanaynaa kan intaan ka soo shiidanaynaa kan kalo marka weelashiisii aan ugu talagalnay oo lagu shubayay
aan soo diyaarsanayna waanu diyaarsanyihiin laakiin hal mar aan isku wada shubayna adlaak intaan ku shubanaa waa maangihii iyo kaakii aan soo shiidanay intaan waa inoo dhammaato sheekadeeda waa idiin sheegay inaan ka kala dhigi rabo jaalo iyo guduud haddana farawlihii iyo mooskii kule inaan ujeediina umalayha mooskii iyo farawlihii aan ku shubanaynaa inta waa hal xaba moos iyo farawle in kala goyha ku weyn yahay xalii baan ku dareynaa sankortan ku dareynaa haddana xalii baan ku shubaynaa maasha allah tabaaraka allah waaye intaas xalii badana kugu filan kuliba ujeediin haddana intaana shiidaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo walaalihiigiina ka bagoteenaan jeclahay waa wax wanaagsan maasha allah askariin intaa banaanka kasoo gada lahayd gurigaaga ku samaystid ciyaalkaada maasha allah tabaaraka allah intii 24 shaaraac taagnaa lahayeen waxaa kuu wanaagsan inaa aa guriga ugu samaysid haddii aa aboodid insha allah intaa haysid ilaah subxana watacaala u ziyaadi intaa haysid ilaah subxana watacaala ha siiyo hadda waxaan shiidinaynaa farowlahayni haddana waa idinkii yara yarayhaa kolay xoogoo kadib aan soo laabanaynaa markaan kusoo wada dhameeyo waa kaa waa soo shiidnaa dhertaan ee farowlihii iyo mooskii waa isku soo shiidnay xaliibkii iyo sankartii waa isku soo shiidnay haddana meesha aan ku shubanaynaa askarinka uga dhigeynay aan soo diyaarsanaynaa la socod wanaagsan idin leh walaalihiiga qaaliga iyo ka faa'iidaysi wacanbo labada maadaba insha allah waa iskala socotaa soomaali buu badan yahay luuqada soomaaliga marka insha allah inaan ka bagateynaan jeclahay kuwaan aan ku shubaani bahaladaan askarinka loogu talagalay amba jalaatada loogu shubo ilmaha maasha allah masaasada waxay leeyihin laga taataagayo qoryo ay wataan marka intaanan rabaa inaan idinla socodsiiyo maanta aana idinku soo talagalay la socod wanaagsanaa idin leeyahay waxaan ka bilaabanaynaa hadeertaan maangihii diyaara inoo tahay kolibo inaan ujeediinaan jeclahay maasha allah tabaaraka allah bismillah baalkaana markii khudaar la keeno wuu imaadaa asagana subxaanallah khudaartuu jecel yahay salaadeena nala taagaya salaadaa la tukuna waa maasha allah tabaaraka allah waa kaa inta kolebina ujeediinaan jeclahay masaasatiyaasheen ka taageenaa hadduu ilaahay yiraahdo yaashooda waa kanaa intay igu jiraan hal maran ka wada taagaa marka hadduu ilaahay yiraahdo haddana kan aan ku shubaynaa bakeeriga aan ku shubanaa leanno gaafada inaga dhadhaadataan ka cabsanaa koobkaan aan ku shubaa kolebo ujeediina umalayha wayna kaa dhaadhaadanaysaa ayada wax maasha allah waa iska dabajiijiita maayo waxaan dhan wax badan ma qaadayso askariinka yaryar waaye bahalka wax badan ma kuu qaadayso kulayna ka bagoteenaan jeclahay xoogaan ku cabaynaa haddana xilo salaada nala taagan yahay maasha allah waa kaa kuliba ujeediin masaasadyaasheedan ka taageynaa marka hadduu ilaahay yiraahdo kolib waa kan waa soo dhammayna hadeertaan masaasadyaasheen ka taageynaa hadduu ilaahay yiraahdo waa ujeediinaa umalaynaa masaasadaheedayaan ka taageynaa talaajadaana gelinaynaa waa dhowr nooc asaga geedka
البركه. كان هو نودا ماذي هذا انا كي كلا ان حرينا هذا انا ان بغولينا هذا حبا مرحبا هلا انو ديمن او سورا دينينا هلك انو ديمن مكة او جيدين كوليبا سيدا انو غصو دماتي سكرين كيني ما شاء الله تبارك الله اللهم صل على محمد هدي إذن عجب قلي إيسو خرا كومنتي نقرح ببضان عيالك ويجعني ما شاء الله تبارك الله كومنتي نقرح ببضاتي أذين عجب قليان ما شاء الله أوغ هلناي إذن كان ما شاء الله تبارك الله إذا سبحانه تعالى خير ونكسنا إذن كوب بدلو لايك النقا صور ديقا شير أولا أصحاب هذا لو ذاك إن شاء الله أصحاب تنقع السب أصحاب نرجوك تنوحاين لنا منك ومنك نجنك وجنك نكسو دواد ولا شي حر على وحي إذن ليه ذهي ama xariir official soo dhawaada janaanka wa janankiina marka insha Allah taala naga soo dhisa like baqirina ina yani like noqo baqirina insha Allah taala ku dadaal ina subscribe saartiin wax walba aan soo galno sidoo idin ku imaada ma sha Allah tabarakallah aati aan idin ka mahadcelinayna insha Allah kun iko jor soo dhawaada idin leeyahay marka uu soo baxana aan talaajada geeyna kadibna ad 6 saacadood boo qoy ka ta talaajada ma sha Allah day ku tahay dhex saac kadib ka soo bixinayna do ilaahi yiraahda markaas kadib insha Allah kulli wala isku keenay ala ma hino he markii insha Allah markii oo lix saac kadib ee soo baxda hadana aan ku soo dhameystireyna inta noo dhiman insha Allah sidii ku soo baxdi aan idin wadaayna do ilaahi karaalina noqdo markuu lahiiga qaaliga aati ada umahadsantihiin soo na dhawaada waxaan idin ka tagayaa sidaas iyo nabad galiyo amba fi amaan Allah insha Allah soo noqot wanaagsan oo wacan walaalahayga qaaliga ah waan soo baxsanay askariinkii marka hadirtaan hoogaha European ku dhigeenaa aan hoos saareynaa sidii aan ku soo baxsano marka la saacad wanaagsan idin leeyahay walaalahayga qaaliga meel walba joogtiin insha Allah oo i daawanayo ma sha Allah tabarakallah dii caadiyan soo qaadana aan weelkan ku soo shubtay oo yidiin intan dhex gelinayna marka waka oga yero ko biyo ku soo daraa oga biya marka ku heesid ku soo bax baxaysa waka jalaato dani amba askarin keenay qofal bisu iyo qana tani waa jalaato laakiin askarin ma mid ku dhig oo la qorqoraayo la ku asku magacii le jalaato iyo askarin kala jeeshid waa wax qabow le bas ku jirka la gilayay amba kaaga samaysnaadana mushakkal amba kaaga samaysnaadana xaliib matalan kali jis iyo sokor iyo waxyaabahaas ama fiim ta kaaga samaysnaadana marka jalaato deeniya tirtaan waatana marka insha Allah inay ino soo baxdan rajeynayna xogaha kadib markay xogaha ay soo jalaasho hoos ay kasoo babixay do ilaahay karaan noqdo ala soo siisi ba insha Allah wali boy deman tahay inay soo siisi mato inuu waa qabowlo hoosta ma kasoo kulaataan dhahay qabowdu waa qabowsan tahay markaas soo bixinayna insha Allah la socod wanaagsan idin leeyahay walaalahayga qaaliga walaalahayga qaaliga marka hadartan bixiski midaas fiican anagu soo xismato ma sha Allah tabaarakallah oo soo bixinayna marka insha Allah tartiib tartiib aad u baahan yahay idin kugu soo baxdo kulay boo jeedina umalayna ee waxna qasbaya ma jirto wala soo tartiibina bixiskeeda leeno adii kale way ka soo kala hareysaa tartiib tartiib loo baahan yahay hadii ay dhamaan tawo sugeysa marka soo saa lagu soo bixiyaa ayadoo dhan insha Allah waa kana tii kalena wax walba tartiib tartiib ay kaaga baahan yihiin asoo aan ku soo dhilaalin ama nabi bixisid maahan marka insha Allah tabarakallah ana inta burida kulayna jeedina umalayha ma sha Allah tabarakallah iyo ku soo bixayso waka ki kala na waka ma sha Allah tabarakallah tan ara la harbina hadana Allah ku duu dhiman tahay ina xogo khabuu duwaye ki khabuu soo bixayso ama ay dhalaasho waxaa soo dhalaasho dhalaatadeenii quruxdeedu jeedin
كان مانجيه كاس وفراوله مرك الله سعد ونكسنا الدين ليه إنتان حغير مكي بيه نوسوي حسن وصوب بحنين أيضاً أو حسك فضيت ما شاء الله تبارك الله إيه جيدا أنك سمينا نواك وإدين تسي ما شاء الله وصوب قدي عيالك وسمينا ثلاء أوكي وحسك إيواي أو ما شاء الله إيه وجيدين كلي باسكرين كيني مانت كده نوسوب بحي ما شاء الله تبارك الله واكا ما شاء الله تبارك الله بس كنت اسوي بحنا والله ما بعنا انا يعني على مر طول وحيست ام بو جنبني تقو صوت مني ما شاء الله تبارك الله قليبو انا جديدين ملينا نفكرين كني لبا انه حرتي ما شاء الله تبارك الله لبدنا وصوب احسنت ملكانا انه حري ما شاء الله تبارك الله وكا واذكرين قرح بدن قرح لقلنا عيالك ما شاء الله تبارك الله كوجع لنا تناجير دمنا ما شاء الله تبارك الله ما وجع لي اذكرين كين بلا سمية لك اذكرين كين سانا قصر دمي سنة ديرتا ما شاء الله وحان إذن ليها قصر دواذا جلن كوا جلن كين منك ومنك كين إن شاء الله دو إلهي كرال نقضة وكا اذكرين كيني سو وقرح بدن يو جيدين والبا ونسيت دلالة يا وطرق عن لوا يعن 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 وكلية ما شاء الله تبارك الله سيدو إنو قصوب بحي كل بو جيدين إن شاء الله تعالى خيوا عن كسمين وعدين تسي ما قصو دواد وحان إذين كتغيا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.